xaruntan oo ah goob lagu la tacaali doono xanuunada aan faafin ee ku soo badanaya bulshada oo laga hirgelinayo isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa munaasabada lagu dhagax dhigay ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan isbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kale ugu horeyn agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dr. Ahmed Haaji Umar Askar ayaa hadal ka jeediyay dhagax dhigan ee dhakhaatiirta North America ee Somaliland ayaa inoo furay xarun oo imika gudaha ee bukaan socodka ku taala ee labada xarunood waxaan doonaynaa inay wada shaqeeyaan isku yimaadaan ay wada hawl galaan oo marka ay hawshaasi ay noqoto mid qura ee waxaan rajaynaynaa inaan Hargeysa ku koobnaan insha Allah mustaqbalkana ee gobolada kale ee laga hirgelin karo waxay la tahay in aynu dadaalkayna wadno ee Soomaaliland xagga caafimaad ka wado ay ka mid tahay hawshani ee wasiirkuna runtii uu dadaal badan geliyay intii imika la diyaarinayay sidii maartay ee loo hirgelin lahaa in hawshaasi fusho مسؤولين كتر سن هاي دفارو او غوب شو كاها حفلة دن لغو دغح ديگي نسمهان عصوب اي لغو لتعالي دونا حنونا دا عام فافين ايا ايقونا هالكا سيكاها اللي وغو دنبين وسير كوسارة دهور مرين تعافمات كي سومالي لان مدن حسن محمد علي كافادي ايا كاور رمي وچه دادا لغل لي هاي حرونتان ايا سيدا اي وسارة دو وغو دادا لي سو اين بلشادا لغو وعي جليو حنونا دا عام فافين او مدوين كي ودنبي بلشادا كسو بدني وحان هذا الذي سي كمدها صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لا هبا مهدله raay maanta soo kan kaanay inaannu halkan ka yagleelo dhismo cusub oo lagu daweyn doono laguna wacyi gelin doono dadka qaba xanuunada aan faafin sidii dhakhaatiirta ay haraw sheegtay aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Far Foundation madaxdeeda Maxamed Muuse iyo Dr. Culimo iyo shaqaalaha kale ee hay'addaba runtii waa xanuuno soo kordhaya oo maanta aad muddayn xanuunadii hore la kala qaadi jiray kaba badnaanaya ana inoo yaala oo isbitaalka inoo yaala dad badan oo xanuunada soo xiyaaleen sida dadka halka maanta kaliya loogu meeray aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta walba isbitaalka wuxuu soo kordhiyaan tan sanadood ka hor sidoo ahaa iyo maanta sidoo u yahay qofkii joogay un baa garanaya farqa u dhexeeya waxaa sunan waa dadaal aan walba laba dhagax oo laysa saaro ayuunbaa tacabka ku yimaadaa wax mar soo wada degaayo yimaadaana ma jiro wax walana gacmaheena ku xidhan yihiin aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa xarunta cusub ee maanta mataanaysay shaqadii hore xanuunada tan lagula tacaalayay ee ka jiray cusbitaalka oo kaliba ay isu soo guurayaan oo meel ay isugu soo ururayaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxa ay noqon doontaa meel dadka laga wacyi geliyo mar hadday tahay xanuun laga hortagi karo ma aha kaliya daaweyn in laga wacyi gelinna in xaruntan ay u taagnaato ayaynu rajaynaynaa waxa inoo ballana in wixii soo kordhaba wanaageeda iyo socodsiinteeda iyo habboonaanteeda maxaan ku dhahdaa ka shaqaysiinteeda inaynu ka wada qayb qaadano wariyada badan ma wanaagsana laakiin waxay aynu inoo qabsan karnaa inaynu qabsano wixii saaxiibadeen inala qaban karayaan inaynu ku mintidno oo aynu hanta aynu ilaashano ay noqoto Far Foundation waana tan ugu maadnaqaya wixii kale ay qaban karaan ay ku soo kordhin karaan waa laga sugayaa.